بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كسو دوال سمود كولج اون لاين دمان تي شربت له وحن كجرنا شابتر كاني صدحات مركا عشر كاني شابتر كاني صدحات وحن كقايد دونا مانتا كلوروفينيكول دبل لو يقانا جروب سلا وانا جروب سلا يقانا كلوروفينيكول دو كلا يقانا كلوروفينيكول كو اسبوت لبدا و بكتيريا سي دال يا بكتيريا ستاتيك بكتيريا دنا وي ديلان وسيدي ري وتخلصا بكتيريا ستاتيك نا وجو وي كا يهينو بكتيريا دا اي كوريتان كده جوجيان دبندين waxay ku xiran tahay on the bacterial species bacteria ya nooc ay tahay species ka tahay ku xiran tahay its reversible bending labada waxay ku dhigi kartaa reversible bending to the 70s ku dhigi kartaa subunit of the bacteria ribosome bacteria ribosome ku koob ribosome ku waa subunit ka hoose oo ka sii kooban tahay salwaaqa bacteria bacteria ribosome ka ayaa yaraba ku dhigi kartaa baayahay spectrum activity bacteria waxa loo yaqaan spectrum activity daweedinka magacyo kale leh marka waa qayb waxa ka dhigaysa group loo yaqaan spectrum activity chlorophenicol has broad spectrum we wata broad spectrum activity against this ka soo horjeeday in many gram positive cocci bacteria kasta loo yaqaan gram positive cocci iyo gram negative cocci organism iyo noolaha dhammaan organism ka karnaa gram negative cocci marka gram negative bacteria marka hore loo qaybiyo gram positive iyo gram negative cocci geena labadaba way leeyahay marka gram positive cocci iyo gram negative organism anaerobic iyo kuwa marka aerobic oxygen ta ku nool oxygen ta jecel ba yaala bedoyin waxa loo isticmaalaa bacteria da noocaas ah in sawirkeedu waa kan iyada sharaabay waatan iyada kiniina waatan in chlorophenicol way ka arkay waayahay clinical uses waxyaabaha loo isticmaalo typhoid fever baa loo isticmaalaa typhoid fever baa loo yaqaan bacterial meningitis waa bacteria la ku dhaca badan maskaxda kowsur bay wuxuu sabab merkel penicillin resistant penicillin iska marku resistance ku sameeyo gram stain baa lagu eegaa of immunococcus bacteria loo yaqaan immunococcus oran baba meningococcus meningococcus labada wada treatmentiga lagu daweeyo waa serious rickettsia infection ee dadka ugu jira xaaladda khatarta ee rickettsia infection sameysa waa bacteria ee rickettsia rickettsia infection ay sameysay serious rickettsia infection bacteria ee rickettsia infection xanuunada yaalaba keento ee khatarta serious ka yaalaba yadana loo isticmaalo ee dawadan xagga laga qaada rudol nutrition kaada laga qaata waa oral intravenous oral intervenous walaba laga qaata contraindication keedu chlorophenicol waxyaabaha contraindication khatarta uu keeni kara not be given masinka si to pregnant women gabadha uur kale anuunati ilmaha yar labadaba masin kartid labadaba taasinto siiso khatar bay ku keeni karta alpha is effective ay ku keeni karto grey baby in ilmihi grey baby sayder in ilmihi ka dhigto rarba grey baby sayder ku waxay ilmuhu wax noqonaysiin jiraas anemia waxay ku keeni kartaa dhiig ka ofirsa grey babyga chlorophenicol side effectiga waxyaabaha ay qofku ku keeni karto grey baby syndrome baa la ilmi wasaas u eeganaya pale blue skin buu noqonaya intravenous use marka laga siiyo chlorophenicol this causes waxa sababay several adverse effects ku sameeyay include waxa kamida hypertension inay hoos u rido blood pressure kiisi asthenosis inay low oxygen ba ka dhigto the condition can be halat as prevent waxay ka hortagi kartaa using the drug wax lagu hortagi karaa recommended dose in a dose xaddidan la siiyo dose xaddidan lagu siiyo ama monitor blood level kiisa ama in la gaamiyo kaasiin hooseeya qofka la cabiro waayahay aminocolycosides ka shaalaya tabadiga toona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh